بسم الله الرحمن الرحيم مالكني والتلفزيون كعالمي يونيفرسال ستوديو كويا لندن داود يال ملك ستون دغه دهان ايسان والتلفزيون كعالمي يونيفرسال واد كدهان دونتان برنامج كميدا برنامجيدي تدباد والبهداه وكلا داون جرتين وان اوغه هادلن قودوب كمركا تاغان وان اسلنا لا وداغا داودياشا تلفزيون كعالمي يونيفرسال برنامج كحن عنوان اوغه دغني سوماليدا مخا لا غودبان مركا لا هادليا سوماليدا وا ددك سوماليهد اي كنول دلك غوديسا اي دبدبا kuwaasi oo dalkoodu u yahay wadan ka mid ah dalalka dunida in dhawaalaba sida aad la socoteen doorashooyin loo diyaar garoobay ayaa soo afmeermay ama la soo afjaray 15kii bishan oo ahayd maalintii axadii la soo dhaafay halkaasii oo lagu doortay madaxweyne cusub oo dalka Soomaaliya oo halka ugu dambeeyay isu soo baxeen madaxweynihii talada haye mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo madaxweynaha iminka cusub mudane xasan sheekh maxamuud oo horay u noqday madaxweyne dalka Soomaaliya markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay habeenimadii guusha ay raacday markiiba waa la dhaariyay kadibna qodobad ayuu halka ka jeediyay isagoo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelinaya dadaalka iyo dulqaadka ay sameeyeen iyo xildhibaanadii iyagu doorashada markaa soo bandhigay iyo guud ahaanba shacabka isagoo sheegay inuu u dadaali doono una dhabar adeegi doono dalka iyo dadka sidoo ugu adeegi lahaa kana codsaday guud ahaanba bulshada iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay shaqo wanaagsan ay markaas la qabtaan ay isagu halkaas ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo isagu ahaa madaxweynaha talada hayay isla markaasina xilka wareejinaya iyadoo dhinaca kalena ay kulan gaar ah ay yeesheen madaxweynihii hore ee farmaajo iyo madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud maalinkii maanta ahaa oo halkaas ay ku kulmeen ay kaga wada hadleen xaaladaha guud ee dalka iyo sida laga maarmaanka u tahay hore in loo socdo iskaashi iyo wadajirna la muujiyo si adduunka intiisa kale wax loola qaybsado dadka Soomaaliyeed wali ma aanay gaarin doorasho qof iyo cod waxay ahay doorasho dadban oo la dadbay laakiin ay jecel yihiin inay horumar gaarsiiyaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa waayo arag isagu kamid ah dadka dalka inta badan joogay horana u noqday madaxweyne dalka Soomaaliya federaalkii ugu horeeyay oo la doortay maalin ay ahayd bisha September 19 2012kii isagoo markaa madaxweynaha tan iyo intii doorashadii ay dhacday 8 February 2017 farmaajo markii uu xilka qabtay habeen dhaweed waxa uu yiri waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo markii hore xilka ku wareejiyay farmaajo haddana inaan kala wareegayo taasoo ka dhigan haddii la tartamo inaanay garay laba nin ka wada qoslin oo qof uu guuleysan lahaa qofkiina uu noqday xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud wuxuu xoogaal u yahay guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka intii aan la dooran 2012 iyo markii la doortay kadib iyo iminka oo la doortay intaba dadka Soomaaliyeed waxa ay ka filayaan wanaag aad u fara badan laakiin shakhsi kaliya wax ma qaban karo qof kasta oo Soomaaliyeed oo uulul amri ama madaxweyne noqda waa hal shakhsi oo ah madaxweynaha dalka laakiin dadka la raba inay shaqeeyaan waa guri walba oo Soomaaliyeed dadka jooga inay qalbiga ku hayaan wadajir iyo iskaashi iyo dalkan sidoo horumar ku gaari lahaa cadaalad uu u samaysan lahaa wanaagsan isla markaasina wixii dulmi iyo loo joojin lahaa masaakiinta loo taageeri lahaa aqoonta loo kordhin lahaa caafimaad kor loogu qaadi lahaa siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba xaaladda dhaqan-dhaqaale ee ka jirta dalka Soomaaliya Soomaaliya dawladihii soo maray waxay ku asteeyaan dawladdii hebel iyo dawladdii hebel iyo dawladdii hebel looma baahna waxaa la rabaa in aad ka soo qaadi qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas'uul meel kasta oo dunida uu ka joogo hadii uu jagada madaxweynaha qaban lahaa wixii uu bulshada ka filan lahaa in asaga laftiisa uu madaxweynaha iyo markaas hoggaanka sare uu muujiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa horyaalla howlo aad u fara badan oo ah dal Soomaaliyeed oo isagu ahaa mid dhibaato xoog leh ay ka jirtay muddo badan dad badan oo aan daacad ahayn inay gudaha ku jireen farafarayn badan oo dibaddaana ay jirtay lagama maarmaanna ay tahay waxaasi oo cillada inay meesha ka baxaan allaha awoodda leh iyadoo la kaashanayo shacabka hadday iskaashadaan madaxweynaha ay kaashadaan isla markaasina nidaamka kore uu noqdo nidaam isagu hagaagsan wax walba ayaa dadka iyo dalka u hagaagi doona madaxweynaha arrinta koowaad ee dadku isha ay ku hayaan waa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya waa qof cinkeeya waxaa la filayaa qof diintiisu ay wanaagsan tahay dabcan islaamnimo waa lagu wada dhashay laakiin dadka qaarna allaha awoodda leh ayay cabsidiisa muujiyaan oo waa la arkaa dadka qaarna lama arko cilmiga maadiga ahi kama maqna meesha laakiin cilmi maadi iyo waxtari maayo haddaan diinta qofka aanay wanaagsanayn dabcan 4.5 ayaa la yiray waxaa lagu qaybsado haddii madaxweynihii uu qabiil ka soo jeedo iyadoon loogu talagelin laakiin ilaahay uu ka dhigay madaxweynihii markaan inuu yahay nin ka soo jeeda qabaa'ilka Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu noqon karaa mid kale oo isagu qabiil kale ka soo jeeda ha la eega qabiil 4.5 lagu heshiiyo qof iyo cod weli lama gaarin laakiin qabiil walba ogow waxaa ku jira dad karti badan oo dadaal badan horena loo arkay wanaagooda iyo dadaalkooda hadday mansabyada kala duwan ay soo qabteen lagu qiimeeyo ama wasiir ama wasiiru dowle ama xildhibaan ama jago kale ummadda u qabtay ama taliya ciidan
runtii waxaan oran karnaa wax badan ayaan ka baranay dadka iyo dalka Soomaaliyeed haddaynu nahay warbaahinta iyo weliba gaar ahaan telefishinka caalamiga ee Universal. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin lagu tuunsan yahay aqoon iyo waayo-aragnimo dadka aad u kala yaqaana, dalka wax ku bartay, dabadiisa ku bartay, muddo badan dalka ka shaqeeyay dhinaca waxbarashada iyo horumarinteeda, kadibna wuxuu siibtay siyaasadda noqdayna madaxweynihii dalka Soomaaliya federaalkii ugu horreeyey. Dadku waxay qabaan waayo-aragnimadii uu ka dhaxlay 4 sano hore ee uu madaxweynaha ahaa iyo isu diyaarinta uu isu diyaarinayay u xusilinayay ololaha doorashada iyo musharaxnimada, hadduu maanta ku guulaystay inuu kala garan karo tubta la qaadayo iyo tubta laga leexanayo intaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iimaan muujiyaan oo aanay qamaam noqon oo aan lagu wareerin madaxweynaha. Annagu waxaan rabnaa safiir, annagu waxaan rabnaa wasiir, annagu waxaan rabnaa wasiir ku-xigeen, annagu waxaan rabnaa maareey, annagu waxaan rabnaa taliya, annaga waana la iloobay, annaga waana la ka tegay, annagana lama jecla. Annaga uun inaan lagu jirine la yidhaahdo maxaa noo dana oo samirka iyo iimaanku uu noqdo mid shaqeeya, taas ayaa horumar lagu gaari karaa. Cadaaladda oo laga shaqeeyo, wanaagga oo laga shaqeeya waxay noqonaysaa mid kaalmaysa guud ahaanba hoggaanka sare ee dalku siduu u kasban lahaa magac iyo maamuus xagga gudaha iyo xagga dibadda intaba. Soomaaliya waxaa la gudboon meelay joogtaba inay dadaal xoog la muujido, laakiin ciwaankeennu wuxuu yahay maxaa la gudboon? Haddaad tihiin daawadayaasha, adinka ayaa ka jawaabi doona waxaa la gudboon, maxaa yeele dadka hadlaya waa dadka la doonayo inay ayagu ka jawaabaan. Soomaali baa tihiina waxaa idinla gudboon. Dadka oo dadaala kartina muujiya waxay keeni karaan fursado fiican dalkan inay u horseedaan. Marka la yidhi 4.5 culaysyo badan ayaa jira, dad badanoon aqoon lahayn ayaa ka muuqanaya shaashadaha, hadday tahay dhinaca xildhibaanimada iyo dhinaca wasaaradaha, laakiin waxaa jira dad karti iyo dadaal leh. Maxaa qofka kartidiisa iyo dadaalkiisa lagu gartaa? Marka uu jago qabto ayaa laga arkaa jagadaas qaabku u maamulay, mid kastoo ay tahaba. Waxaa waayo aragnimo aan u helay anigu waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, dheehashada aan dheehanayay dowladihii kala dambeeyey, dad kala duwan inaan ku arkay oo rag iyo dumara oo aqoon maadiya iyo tii diintaba leh, laakiin ay dhacday qaarkood markay arkeen xaaladdu inaanay qumanayn 12 sano inay iska casileen jagooyinka ay hayeen iyagoo wasiiro ah. Bal ogow, gabadha wasiiradda ama ninka wasiirka ahi hadduu yahay nin aan daacad ahayn, wasiirnimadiisu iska joogi lahaa, laakiin markuu arkay wixii u dhaartay inaanay meesha oolin ama ay aragtay ayay jagada bannaysay oo ay tiri dalka iyo dadka sidaan looguma adeegi karo. Way ku ammaanan yihiin. Warbaahintana wax badan aan ka sheegna caawana wax xusi doonaa. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna dadaal muujiyey iyo karti, la arkay wanaaggooda adduunka iyo xaalka ay ka sameeyeen iyo fiicnaanta iyo isku xirka bulshooyinka caalamka iyo dalka Soomaaliya, kadibna aan la jeclaysan, taasina ay keentay in jagooyinka laga qaado mar haddii la arkay dad muuqda inay yihiin. Maxaa kalifaya qofka haldoorka ee muuqda in jagada laga qaado marka la fiiriyo sanooyin 10 iyo ka badan dadkii kala duwanaa ee soo maray xaaladaha kala duwan iyo weliba waqtiyada kala duwan? Waxaan halkan ka sheegi karayaa dad aan u arko inay kaalin mugla ka qaadan karaan nidaamka cusub iyo hadda iyo 2022 urruqaansiga horumar iyo wanaag iyo fiicnaan. Faruhu ma sinna, 5 farood ma sinna, 4 farood iyo suulku ma sinna, sidaas ayaanay dadku u sinayn. Hadiyad eebba bixiya waaye iimaanka iyo kartida qofka uu leeyahay. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa gabadha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed Maryan Qaasim waa Ditoreso. Ditoorashadaasi waxa ay ka mid ahay dowladdii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 wasaaradaha arrimaha bulshada ayay mas-uul ka ahayd. Si quman oo qaaliya ayay u dhammaystirtay iyadoo qoraysiyo kala duwan aan kula yeelanay gudaha iyo istuudiyaha iminka London oo ay muujinaysay kaalintay uga jirtay iyo doorka horumarka dalka. Dowladda iminka dambe ee farmaajo ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxay noqotay wasiiradda dhinaca gargaarka, laakiin markii aragtay xaaladaha jira inaanay qumanayn, qaabkay u dhaaratay inaanay waxba u socon, waxna aanay ka qaba karin, go'aan ayay ku gaartay inay jagada bannayso oy cascasisho. Ma sahlana gabar lacag badan qaadanaysa inay iscasisho, laakiin waxay ka dooratay lacagta iyo hamiga adduun inay dalkeeda iyo dadkeeda ay u adeegto oo ay markaa bannayso si loo arko aan loo eedayn maalinta berri iyo xaaladdu sida ay noqoto. Way ku ammaanan tahay Ditoreso Maryan Qaasim. Daahir Geelle waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waa ambaashatoor dhinaca Sacuudiga Soomaaliya u fadhiyey jiray 2 jeer ayuu noqday wasiirka dhinaca warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Isagoo wasiirka warfaafinta ayuu iska casilay jagada markuu arkay xaalku inaanu qumanayn. Musharaxiintii iminka ayuu ka mid ahaa walow markii dambe uu sheegay inuu ka haray. Isaga laftiisu waa nin heli kara inuu iska fadhiyo lacag iska qaato, laakiin waxa uu ka doorbiday dalka iyo dadka inuu ugu adeego qaabqaabkan ka duwan oo aan nidaam uu la socon karo inuu sugo. waxaa jira musharax kale oo magiciisu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa wasiirka dhinaca kalluumaysiga kheyraadka badda. Dadaal xoog leh ayuu u muujiyey una kuur galay si uu dalka Soomaaliyeed uga badbaadiyo arrimaha dhinaca sharci darrada kalluumaysiga, laakiin dowladdii markaa jirtay waa lala fahmi waayey, taasina waxa ay keentay culays in lagu keeno oo jagada sidaas looga bedelo.
waxa kale oo jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda maxamed cabdirasaaq oo isaguna dadaal xoog leh ka sameeyey isku xirka soomaaliya iyo mujtamaca caalamka amaba international community fikrado badan oo isagoo wasiirka arrimaha dibadda uu gudbiyana aan la jeclaysan taasina ay keentay jagada in laga qaado iyadoo loo arkayay inuu ka mid yahay haldoorka soomaaliyeed oo ay ahayd hawsha inay sii wadaan waxaa jira aqoonyahan kale oo ka tirsanaa wasiiradii ugu horreeyey ee 2009 markii sheekh shariif sheekh axmed lagu doortay jabuuti waa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga wadajir musharaxna ahaa wasiirka dhinaca iskaashigana noqday waxa uu ka mid yahay dadka loo tirinayo inay wax badan qaban karaan marka la fiiriyo dadka soomaaliyeed iyo aqoonyahanka soomaaliyeed waxaana uu ka mid ahaa musharaxiinta iminka ee 2022 shakhsiyaadka aan sheegayaa maaha oo keliya liis dheer ayaa jiro rag iyo dumara oo haddii dadkaasu ay isku helaan wakhti ay heli karaan dalka iyo dadka inay badbaadiyaan waxaan rajaynaynaa dadka soomaaliyeed inay noqdaan kuwo isu quura siday u kala wadanaysan yihiin oo qof walbaa qofka kale uu ogolaado jagada uu ku habboon yahay si ay markaas suurtagal ugu noqoto dalkani inuu hore u socdo waa dalka soomaaliya fikirkaaga ka dhiibo soomaaliya maxaa la gudboon laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo codkaaga walaal tv-ga gaabi magacaaga waxgaag leynka kale ayaan u gudbayaa qofkaas cagta two ayaa wariirinaya cagta one intuu fadhiyaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cagmadhigo salaama aad iyo aad cali taako oo u muuqda nin barnaamijka sugaya maadaama aad leynka kow ka soo gashay maasha allah soo dhawow waa dhow cagmadhigo horta marka hore waxaan leeyahay marka hore waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan dowlad waa dhalatay xukuumaddii la sugaayo waaye oo waqtigeedii indaaniskeedii ilaahay soo celiyey waxay ku dhaliilan tahayna weli waxaan nahay dad diyaar u ah inay sheegaan waxaana ahay ninka ugu horreeyey oo 31 sano waa madaxweynihii ugu horreeyey oo aan taageero aad iyo aad intii ka horreysa cidna ma taageerin miya adiga never ma dhicin qof aan taageeray ma jirto marka maanta xata sheekh maxamuud waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw waxaad iilamid tahay markaan ku qiimeeyey oon ku eegay maadaama aad tahay siyaasi da-ah waxaad iilamid tahay banisaarkii dhexda soomaaliya u qaybi jiray ee banisaarkii siyaasadda soomaaliya iilamid tahay waxaan kaa codsaa inta wax garad ah oo aamin ah oo wasiiro ah sida haddaba aad tilmaantay oo nuxur leh ama ka tirsanaadaan dumma jidiid ama xisbi wadajir ama nabad iyo nolol intii wax gasho oo dadnimo leh oo aamin leh oo wax abuuri karto waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad dib u soo xukuumadda ku soo darto ayadoo dhinaca loo fiiro sida aadi hore u sheegtaba midali aada umaadsan tahay fursado badan baan ku siin doonaa dad badan baa laynka ku jira laakiin intii ugu muhiimsan waa soo hormarsato waa qiyaasaya anigu haddii alla ka dhigo nin karti badan baa tahay aad baad umaadsan tahay laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhawo walaal magacaaga halkaa joogtid walaalo aad baa umahadsan tahay magacaygu waa mukhtaar waxaan joogaa waddanka maraykanka aad baan kuu soo dhaweynayaa maxaa la gudboon soomaalida maxaa la gudboon soomaalida waxaas leeyahay inay nala gudboon tahay in aan dowladdeena garab istaagno in lays caafiyo in laysku dulqaato in caloosha laysku furo in wadajir wax lagu wada qabsto aad iyo aad aa umahadsan tahay maraykan baad joogtaa iskaashi iyo wadajir ayaad ugu baaqaysaa atlantiga dhinaciisa kale waa kuu mahad celinaya laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo soo dhawow calaykum asalaam magacaaga magacaygu waxaa la yidhaha cabdullaahi daahir cilmi oo jooga amsterdam aad baan kuu soo dhaweynayaa in doorasho la galay madaxweyne cusub la doortay ma la socotaa waa hambalyeelaya madaxweynaha cusub la doortay xasan sheekh haye waa hambalyeelayna waa madaxweynihii jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka soomaaliya wahagaag dadka soomaaliyeed maxaa laga rabaa maxaa la gudboon sida adigoo kaleo amsterdam jooga horto soomaaliya way daashay dadku siyaasaddii way ka daalay dadkii waxa weeyaan iminka rajo usoo yar bidhaartay rajo wanaagsan baa u timid dadka hadday isku duubnaado oy dadku maaragtay ay qabiil iyo maxaa iyo koox xulufaysiga ay ka baxdo waxaa imaan karnaa in maxay ahayto ay soomaaliya cagaayga ku istaagto aad baad u mahadsantaa adigoo jooga amsterdam
هلا تاجيري هنبل يا تيري لينك كلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلو هلو السلام عليكم. وهاجا قف كاسي تليفون كا تلفيشن كأي كودر إسكا جابي داود التلفيشن ككودو سين سوم الله ها والله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهد بانكوسو دوين يا مقع عجل كاتشوك تولال مقع عيوة بلد دينا علي أو شو جه؟ وأكو سلامي يا محمد أحمد حاج عقمة ديجا أديجا يونيفرسال تي في. أدي أنا سيدوك كله وحن كوجا لندن ما لعبتي. لندن بان وري شو جه عقمة ديجا. أت بان كوسو دوين يا بلا سودو. واندوا هاي فرصة ده نصي سينا وكاجم هادعلني إنا. وحاليا مركو هري حنبليو مدحوينها عصب مدحوينها عصب يا الصومالية إلا الدور حسن محمود. waxaan rabaa marka halkaan inaan umada Soomaaliyeed codkayga ku biiriyo waxa loo baahan yahay kuraastaan ma deeqdo Soomaaliyo dhan dalku haduu nabad noqdo dawladuna ay xasisho qof kasta oo Soomaaliya meeshiisa ayuu baraare iyo nabad iyo barwaaqo ku heliya waa sidaas aan taageerno dhamaanteeduna istaagno inaan taageerno mid kale madaxweynaha waxaan tala ku siinaya ha inuu san oran xisbigaana kana xisbigaana wada jira xisbigaana himila ah xisbigaana nabad iyo nolol ah qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay oo mudan inuu dawladda ka shaqeeyo ama wasiir ka helo ama wasiir xogeen ka helo ama gaasima ka helo madaxweynuhu aqoon ha fiiriyo oo aqoon yahan horey buu u soo shaqeeyay 4 sano ayuu madaxweyne soo ahaa haddana mucaarad wuxuu soo ahaa 5 sano iyo bar وهجاك ودلامي كرامش عايش بوقت الصومالية. وقد نبايستي بلشة يا جري مدد أربعة أدم تلجر تقولين أدم شركة سنت هاي حقة قل مدوقي قال كعيو أيها ما حد الرئيسة. قل مدوق وحن لي هاي واحد باللوضي اثنين عصب لنا كرعة ومدينا ملحوينه إننا قل مدوقنا بعد وهذا أورنينا وحو تاجر سنة هبل وحو تاجر سنة الدولة دي مركز رسي ما هم قفتين لقوا على هذه الدولة دمركة شرطي تداس أيام كلها طلنا يا رجال المدوك أدوا ما تسنتهاي أدوا تشوغ لندن لينك كلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلو وهكاك داود يالو التلفزيون كعالمي يونيفرسال استوديو لندن برنامج كالصومالي ده محال لقود بون مركا لغا هدلا يا دور رشادة مدحوينها دوان لدورتي حسن الشيخ محمود يا أولها بلارين ويا له كالين مقل إناد كقادلتان دادال إناد موجسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهد بان كوسو دوير يا مقعي يالكا تشوكتيت مقعي وعداء محمد علويد وحنشوغا وضنك يوكي. أهد بان كوسو دوير يا دورشاد يدعدي مدحوين يا حسن الشيخ محمود أيال الدورتي واللوهم بليييي هوشي سي أيو قليا سومالي محال قدبان باليري محا أدوغو فكر كاقويا هورتا مدحوينها حسن الشيخ وسو دويرينا ومدحوينه ومدى الصوماليات وحان أنا كنت طالي لها رمحانتي مدحوينه حسن الشيخ ما دام اكسبيرينس بدون لي هاي هولهان إنه قلالات كيو خالي وحكا برطو ومدى عدالة والسنان وكسو فشو وحقبت كسو فشو حان اللي هاي مدحوينه ومدى الصوماليات هذيكو فرسانة سامانتي دلن يرادة صوماليات وقرباها كل بها تيسان maanta miyarad waxa ka daawanayaan waa adiga wadanka waa inaa gaartaa 1.1 man 1 point taasamiyada adiga aad u maadsan taa oo London jooga waa traygaaga iyo London line ka kale. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Alaykum assalam walaal. Aqbali wa salaam. Midla mida magacaaga halka joogtid? Magacayga Denmark tuun kaas waa haya. Haye. Waa weeyaad aan ugu faraxsanahay wax badan baan ku soo celinayo maarta barnaamijkeena ka qayb qaato. Imin ka waad heshay? waan helay alxamdulillaah soo dhawow waxa weey horta ilaahay waxaan uga baryay horta Soomaali ilaahay inuu madaxweynahaas iyo madaxweynaha qeyr qabo ilaahay inuu uga dhiga aamiin umada Soomaaliyeedna waxay dhib qabaan ilaahay inuu ka qaada aamiin xasan sheekh maxamuudna waxa weey waa hanbaliyeyn haya waa madaxweyne Soomaali baa dooratay shaqadana ilaahay ha u fuuday aamiin waxaan kaloo aan ku darahaya madaxweynihii hore oo Soomaali waxa weey kulli waxa waa la tirsanaya laakiin umad waxa weey qof fi xil gel xil qaadiyeed qaad weeye shaqadu hayna waxa weeye kulli wax badan waa hagaajiyay waxana waa bilowadnii waa khaldami kara waxaan leeyahay waxa weeye Soomaali waxaan u soo jeedinayaa inay madaxweynahaas la doortay inay la shaqeeyaan inay is cafiyaan
inay wax wada qabsadaan. Aad baa u mahadsantahay Denmark ayaa joogta ra'yigaaga iyo Universal iyo marka loon ku soo dhaweyn doona. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga caqbadhigi ma fiican tahay nabadaada miyaha? Alxamdulilaahi waran. xaggayga baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo bariis caana leh, magacaagi halkaa joogtid? magacayga waxaa la dhahaa muude maxaad iker ali dhahaa heer dhoogooya ahay. xaggee joogtaa? hadda madaxdhoowe baa joogtaa? madaxweyneheena waa soo dhaweyneynaa, waararnaa, waa jecelnahay. wax badan uu qabtay markuu joogay badihii wixii oo maxkamadii oo caalamigi, laakiin waxyaabo lagu dhaliilaa jira. marka soomaali waxaa la gudboon iminka oo adigaa ka mid tahay? ha, waxyaabo lagu dhaliilaa jiro oo agagaarkaas ka adiga fiiri waa ku fahmay, laakiin iminka maxaa nala gudboon soomaalida? maxaa iminka la gudboon adoo reer dhoobooya saa sheegtay? inaan la shaqayna nala gudboon dagaalkii oo beeleedka ahaa oo markii dhulkan ka dhacay inuu laga ilaaliyo. haddii alla yiraa idinkuna dadaaloo dagaalka joojiya, soomaalidu way dagaal jeceshahay. aad baan kuu salaamayaa. laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halow. asalaamu calaykum. calaykum asalaam. ha, waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid? waxaan joogaa Hargeysaan joogaa. magacaa marka? axmed xasan. axmed xasan, soo dhawow, madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud baa la doortay, soomaalida maxaa la gudboonay kula taa qiyaastaada? yahow anu horta waxaan aaminsanahay, horta dowladdii horena anugu waxba nagu soo joogay, burburkiina waa soo joogay, waa gartay soomaaliyana meel kama aadin. marka anugu horta waxaan leeyahay adduunka horta waxaanu kaga hadhnay waxa weeye waa qabyaalad iyo islaareysi, ma garata? marka waxaan talin lahaa dowlad wadaag ahoo mucaaridi maxaafid ba madaxweynuhuna uu yahay xasan sheekh, maxaafidkuna uu yahay nabadiyo nololo kale in la dhiso oo wadaaga, yani isku dhaf baa ka wada ab soomaaliga. isku dhaf ha, dowlad isku dhaf in la dhisaan jecel lahaa, haddii la doonaya in wax la hagaajiyo. wahagaag. aad baa u mahadsanta adigoo jooga Hargeysa iyo fikirkaaga isku dhafka ku saabsan. laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. waa kusoo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid? waxaan joogaa, magacaygu waa Mahdi Sheekh, waxaan joogaa magaalada Birmingham. haye, waxaan horta waxaan balaynayaa madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo. si fiican. waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ay isku hambalyeeyeen oo aysan meesha ka dhicin wax dagaala. marka bulshada soomaaliyeedna waxaan leeyahay kolleygu waa la tartami lahaa, tartanku laba dhinac buu ahaa, labada dhinac mid baa guulaystay. laga guulaysteen wuu u hambaliyey madaxweynaha cusub. waxaan leeyahay in bulshada soomaaliyeed meel kasta ay ku nool inay gacmaha isu wada qabsadaan oo ay mid kasta uu ku fikiri uu mid kasta siduu ugu fikiri lahaa siduu waddankan ugu dhaqaajin lahaa uu dhibaatadan iyo masiibadan waddanka ku haysa siduu loogu samatabixin lahaa. waa sidaas. madaxweynahan waxaan kula talinayaa inuu maxaa la yidhahdaa la tashado madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud, wuxuuna haystaa experience fiican, waqti badan buu soo xukumay waddanka 4 sano iyo asigoo waddanka ku noolaa. marka waxaan leeyahay waa inuu la tashadaa dadka odayaasha dhaqan keenadka ah iyo ragga aqoon-yahanada ah iyo dhallinyaradaba intaba. aad iyo aad aad umahadsantaa Birmingham adigoo jooga. hadalkaagu wuxuu daaran yahay la tashi inuu sameeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud. laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. cagmadi, aad baan kuusoo dhaweynayaa, codkaaga kor uqaad, magacaaga halkaa joogtid? magacaygu waa camir cabdullaahi, jooga dalkaasi Germany. soo dhawow, ka waran soomaalida maxaa la gudboon mar haddii doorasho dhacday madaxweyne la doortay? wallaahi niyo run ahaantii waxaan halkan hambali ugu dirayaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud, run ahaantii kaasoo afartii sano 2014 ilaa 2016 hayay. run ahaantii waa qof aad khibrad u leh, wax badan siyaasadda ka og, dalka soomaaliyana ku noola aan ka dhex bixin. run ahaantii waxaan rajaynaynaa in isbeddel aad weyn uu ka imaado. waxaan kaloo halkan asigana maaragta ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore ummadda soomaaliyeed maxamed cabdullahi farmaajo. waxaa leeyahay siyaasaddu iska arsimaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragta dee wadatasho la sameeyo, run ahaantii maaragta dee siyaasadda laga wada hadlo. wahagaag, aadaan kuugu mahadcelinayaa.
iyo fikirkaaga laynka kale. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halo. Ha walaal, soo dhawow. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Anigii leh waa wiilmo dhameystan. Aya magacaaga adi maxaa dhahaa? Hibo Hibo. Ha Hibo, ilama hadlin cagmariga kula hadlaya, soo dhawow. Waa dhawaa walaal, barnaamijka maxayn baa ku dhawahay. Haye. Waxaan dhihi lahay dowladda. Ha. Waa inay ka shaqeysaa nabadda, horumarka, waxyaalihii hore lagu dhaliili jiray in oo madaxweynaha ay insha Allah waxaas uu ka tanaasulo. Shacabkana waxaa kula dardaarmi lahay inay dowladooda taageeraan, inay u duceeyaan, inay garab siiyaan qabyaaladii qurunkan aan iska dhaafno. Haba madaxweynihii joogo. Dumarka xafladay qabtaan, baraanburay tiriyaan, dadka isku dirayaan, qabiil bay ka sheekeeyaan, arrintaa ma joojinaysaan? Anigii kule taas kama mid ihi. Madaxweynihii imaado ama madaxweynihiiga. Aad baad u mahadsantahay Hibo, si fiican baad u hadashay maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay oo ku hambalyanaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji. Ha soo dhawow, magacaaga halkaa joogta, codkaaga kor u qaad. Dahaba Nuura lay dhahaa Muqdishoan joogaa. Inta joogta? Dahaba Nuura lay dhahaa Muqdishoan joogaa. Oo, Muqdishoan joogtaa, soo dhawow. Halkii doorashadu ka dhacdaa joogtaa, wax walba waad la socotaa. Soomaali maxaa la gudboon? Soomaali waxaa la gudboon wareerka ay ku jirta si ay uga baxdo ama israacdo, wax iska maqasho in madaxweynaheeda adeecdo oo madaxweynuhu nu hoggaamiyo, annaguna aan ku daba fiirinaa. Soomaali la gudboon. Wagaag, dumarka inta badan waxaa la yidhaahdaa hadday wanaag ku taliyaan oy wanaag ku tashadaan waxba hagaagaya waa buddigayaashii hooyooyinkii guryaha, hadday balaayo iyo wax maleegaanna dhibaataa dhacaysa. Marka ma odhanaysaa Dahabo, dumarkow gudaha iyo dabadda ka shaqeeya wanaag iyo horumar? Alleylaha aad iyo aadan waxaan ugu baahannahay rag noo ololeeya iyo dumar noo ololeeya labadaba. Ilaahay inuu na siiyana waa rajayhiina, waana ku rajo weynaa insha Allah. Aadan ku salaamayaa Muqdisho aad joogtaa. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. Aad baan ku salaamayaa, magacaaga halkaa joogtid? Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa. Codkaaga aad buu iiga fog yahay, haddaad ku dhawaatid telefoonka waa fiican tahay, korna u qaad walaal. Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Mareykanka, ma maqashaa? Si fiican baan ku maqlaa, Maxamed oo Mareykan jooga. Walaal, waxaan horta ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa doorashada nabadda ku dhacday, intay ku dhacdayba madaxweynaha cususna waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu dalka waqti ugu dambeeyo. Waxaan ku darsanayaa keliya walaal inuu dalka inoo ilaaliyo oo dalkan dalalkan shisheeye maaragtay inagu weerarka inagu ah oo ay ka mid yihiin dalal waaweyn iyo dalal carbeed iyo dalal afrikaan oo maaragtay aada u badan oo isku jira noo walba ku jira inuu dalkan uga ilaaliyo oo maaragtay Soomaalida uu heshiis ka shaqeeyo, waayo hadda anigiila ma aha Soomaalida inay dagaal kula jirto maaragtay wadama shisheeye wixii danaheenu meelaha naga galaana inuu maaragtay siday tahay uu safar raaco oo dagaal ka shaqeeyo. Ugu dambeystii Maxamed, waxaad tiri dalka in laga ilaaliyo dalalka shisheeye, ma xuma, madaxweynuhu waa qof keliya, siyaasiyiin kale ayaa jira oo hanqal taagi kara inay shisheeye xiriir la samaystaan. Arrintaa ayaga maxaa leedahay haddii jiri karto? Walaal, waxaan leeyahay dalka madaxweynaha waxaad u socdaa dad waxbartay oo wax ka yaqaana maxay dadu adduunka u shaqeeyo oo wadaniyada ku waydaay walaal, qabiilkana ha inaga fogeeyo, dhalinyaradana maaragtay investment ku sameeyo oo ha aamino oo maaragtay xilalha laga siiyo dalka waa laga qaybgeliyo, ciidamada iyo shacabkana waa hala ilaaliyo. Aniga sameyda waa intaa. Aad u mahadsantaa Maxamed oo jooga Mareykanka USA. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa xaji wadani Zambia. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Reer Zambia ma la socdaan madaxweyne la cusub in la doorto, mise waa ganacsi uu sheekadu? Waa la socdaan mooyaane, waxa weeye heegana iskaga jireen, ducadana waa ku kabayeen. Waagaag, Soomaali maxaa la gudboon? Soomaali maxaa la gudboon aragtidaada? Cagmadhigow, Soomaali horta waxaa la gudboon aniga taladayda ah madaxweynaha la doortay in lala shaqeeyo, loo duceeyo, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay wixii la tari karana la taro si wanaagsan oo tala iyo tigaada. Waxaa soo haray madaxweynahana, waxaan leeyahay aragtidayda, hadda ka hor halayskiisa wuxuu ahaa waxba iga qabyaa
marka qabyadii hadda maystiro maadaama uu markii labaad ku soo laabtay oo haddii ilaahay kalifayba inuu ilaahay siiyo kursigii ku soo celiyey, hadda waxaa laga rabaa inuu qabyadii dhammaystiro, dadka iyo diinta iyo dalkana uu u daneeyo dadka dalalka shisheeye ee interestiga kale dalkana. Wixii waddan xiriir uu ku samayn jiray wax ka siyaada oo ama nolo kugu taliyo ama sandareerta iyo dhaqaale nolo ku hogaamiyo ama dheef kale nolo ku hogaamiyo inuu naga ilaaliyo oo maanta uu magac uga tago, maadaama 8 sano afarna horey usoo qaatay, afarna hadda uu qaadanayo oday Soomaaliyeed oo warkiisu meel yaallo, halgankiisa iyo howlgalkiisa uu meel ka dhigo Soomaali ku mideeyo, sida uu hadda sheegtay Soomaali heshiisay dunidana la heshiisay inuu gaarsiiyo, laakiin aysan noqon in lagu eedeeyo dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel la xiriiray. Wadani aad u mahadsan tahay adoo jooga Zambia. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. وهكاك داود يال يونيفرسال تي في استوديا لندن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها سودو مقع عيالك جوكتيد لندن بانتو وحالي لها بشار بالي لها أدبان كو سودو وينيا سومالي محال لقد بون سومالي وحال لقد بون إنا إله وطوبت كنتو سيواناكس ودباتوين كي دعضي تنية واهوري تنية صدن صنعين الدبا السعودي ina ilaah uga toobad keenno si wanaagsan. Madaxweynahan cusubna waxaan ilaah uga rajaynaynaa sida madaxweyne farmaata uu sheegay inay ay hawshan culus uu ilaah gacanta u galiyo, ilaah u dhib yareeyo. Aamiin. Marka isaga keligiina daba uu shaqsi, laakiin kala group uu samaysan doona, marka kala waxaan kula talin lahayn inuu dadkan iyo dalkan ilaah uga baqo. aad iyo aad umaadsanta adoo jooga London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal mii maqashaa? Waa ku maqlaa. Magacaaga halkaa joogtid? Magacayga waa Salmaan Maxamed Axmed. Waxaa joogaa ardaydii waxaa ka mid ah dalka Turkiga wax ka barato. Aad iyo aad soo dhow. Arday baa tahay Turkiga wax ka barataa. Madaxweyne la doortay waa la socotiin qalabka warbaahinta. Maxaa Soomaali maxaa la gudboon? Maxay kula tahay adiga? Soomaali waxaa la gudboon inay madaxweynuhooda la shaqeeyaan, ay waqti siiyaan, ay mucaaradka iska dhaafaan, ay waxqabadkiisa tusaan, inta wax ka qabanayo ay garab istaagaan. Haddii Soomaali israacdo, Soomaali israacdaasina wuxuu qaban karaa, maana qof kasta oo meel ka qalqeeliyo hal qof far kaliif oo lama dhaqda hor loo dheh. Ardada ka waran adiga kulamid a maxaa laga rabaa? Ardayd inay waddankooda ku kalsoonaadaan iyo wax kastoo dhaca, ila waddan saas wey qani ma nihin, inay markasta waddanka ay u hiiliyaan. Hadda adiga waxaa barataa, markaa wax baratid dalka maa ku laabanaya u shaqeynaya mise Turkiga ka shaqeynaya? May Turkiga iguma ogid, ani waddankayga iga badan. Haddaa wax soo barto waddankayga wax soo barto waddankayga ka shaqeysana. Madaxweynahana waxaa u sheegaya inuu hal mid ani waxaa la fahmi waayey, waxaa jirta markastoo imaato madaxda meesha caasimadii ku shaqeynaysa baa wasaq ah. Madaxweyne kasta waxaa qabanaa uu dhahaa beentas inay lacal inay iska dhaafaan oo ka dhabeeya walba xataa oo Muqdisho ka bilaabaan Muqdishodan maayarka loo dhiibaayo mise duqa magaalada nin fiican ha ahaado oo wax qabanayo. Wax meelahan aad joogna hadda ani waxaa ugu noolahaa Turkiya meel sakaari lahaa, maayarka si fiican u shaqeeya meeshaan joogo, maayarka sakaari nabad waayo, xataa meelo baarki oo ciyaalada beero yar xataa wax la sameeyo lacag ku bixiso. Marka maayarka loo dhiibay Muqdisho nin daacad ah oo maayarka Muqdisho si fiican wax u habeynayo inuu Ilaahay ka dhigaa arijina. Hagaag aad u mahadsanta adigoo jooga Turkiga arday Soomaaliyeed, maasha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aqbadhiga waa kusoo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid? Aqbadhiga magacaygu waa Saliid, waxaan joogaa London. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soomaali maxaa la gudboon? Soomaali waxaa la gudboon wixii tegay tegsimaad male in laga tago, wanaagana loo jeensado, wadaniyadana la ilaaliyo. Qolyaha fadhi gudirka ee qubaha waxaa la doortayna lagu taageero xilkiisa, maadaama Ilaahay uu gartay kolle imtixaan baa hor yaal, ee waxaa loo baahan yahay in garab lagu siiyo. Qolyaha fadhi gudirka ee qurbaha ee marna sheeganaya marna qabiilka yacni ku tartamaya, iyaga maxaad oran lahayd?
والله وحنا قرنا هذا إيو صديق كبير وحروك جاري وين أنصر نقوم سيد حقيقة أت بعد ما تنتهي أديكوا تشوق لندن لينك كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أت بنكوسو بقولي أبغى عيالك تشوقتيد. ومحمود محمد وحن جوا كينيا. أت بنكوسو دوين يا كينيا. سومالي محل جدبان أو سومالي دكينيا نكوجرتو. سومالي وحال جدبان ولالو إني إسراعان ومدحوينها لدورتين قرب استغان. isqaqabsiga iyo isjijiid kana ay ka haraan si wanaagsan taas la gudboon waxaag aad iyo aad u mahadsan tahay kinya joogta fikirkaaga waa soo dhaweynaya laynka kale assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hello waxaag daawad yaal universal tv laynka kale assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh أدبان كوسو دويني يا مقعا يالكا جوكتين مقاقي ولي الله رأيه أيوفا سنوي ساعتوك الويراهي مقالدة بايدابا حرون تقبل كباية ما ملكوه فرق الباد بايدابا روكت فكر كاق إن شاي كورتة ياس أكمل لغا إيطير أغناس انتور مالي رائس ومالي مالي قدبون يارتي ومالي مالي بالي قدبونة يعني يادي كوشا قايتة وناقي كوشا قايتة may walba waliba mar raayso sanadooda in ka dambaysta aragaysay in walaal yar hoos indhi soo marka waliba Soomaalida gudboona in madaxweynaha hadii ay ka qoobadii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yoogu la shaqeeyaan inta badan waliba aragaysay in mucaarad badan jira laakiin Soomaali waliba la gudboona in mucaaradnimadooda isku dhaafan yooga meel raayso haadan koo meel raayso من هايش هرمك يوم يقولي أكشبان سامالي هدي جالنتيس كورت ديك ولي بب ديري كورت الدنيا يلا ترت من كورت عالم كولي ببنك أول بدن اللي رايح أمريكا لكن ولي بكسر أي سامالي كسر أي تهدي جالنتيس كورسدان مرك سامالي ولي بلجيت بين ديك إني يوغ جالنتيس كورسدان أو من هايش وناك أكشبان مدوينا سؤال لحك دارة دي حسن الشيخ محمود dadka reer koonfur galbeed may la kafadee dadka reer koonfur galbeed horta sida marweel dadba meel gaays ad ugu wali dadba la shaqeeyaan madaxweynu walba oo markaas iyo isugu kooyo la shaqeeyaan marka kan wali ba nagada madaxweynadii in hore dad la shaqeeyaan ya meel gaays nagada ana tii wali ba reer weyn magaalada Baydhabo marka wali dadba 88 meel gaays han dhawaa dadka reer koonfur galbeed madaxweynaga us kooy qaraar koonfurba baaniyali baa gudboona iniyo oo la shaqeeyaan meel raayis madaxweynaga meel raayis Soomaali iyadana la shaqeeyay doona aadi ilaahay ara adiguna ana bulshada raayidka koonfur galbeed eediya eeda kinka mahad celiye sida fikirkaada u dhibat waagaag daawadayaal laynka telefoonka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله عن تهجوك سلامي وأحمد أوجو وكندا إدمتون قالت صح الله أدبان وسلامة صدوو أحمد سداد وعرقتا سومالي وحال لقد بوان مرها ديلا دورتي مدحوين عصب مركو هوري وحان مهد علنا هورتا تي في يونيفرسال تي في أو أه تي في عالمي أه وأودا حي برشدة سوماليات حقق تري لنع والبو أنا لنع معارضي محافظنا لجرين نقولي نجاحب قبتري دينع والبقات أيان يوم هاد علنينا أنا كوه الله يا مرع بالشدة الصوماليات مروا البناء الله صعدوا هدا أوجد بو الصومالي هرت وحوي هرمري كارتي وحالة إيه كرا سيد الإسكوب بدلا يوم مركان في السد معارضي محافظ نما حق هاد الإسكادي هو أنا هرمر كان أوجي سنة أيام مهمة معارضنا وفي عيني هاي بكوس معارض كميتك وحصها أيوة أيا في عن ما أهان حسن وصباح إن لغو بلاو حسن وصباح إن لغو ما أهان أسان وقت يسر أمان بلسه معارض كوحال روا معارض وحساحا أيو سيد فرماجي وقتكتونا عمل معارض حال نهمر وبرنانك تاقنا ربنا وحساحا أيو ما أهان معارض صباح ده أيو أنيق محافظ بان أها دولة دهرا محافظ كيد أها هدنا محافظ بان سينا غنى مقرد ما شاء الله أدي أدو ما تسنت أديق وكنت جوغ غفك وقدم بي يا برنامج كيان فرصة سينية داوديال لينك كلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عقل مي واقص سلام. هذه عاد مثل ماذا واقص سوق الدنيا. ما قاعد أقول لك شو تقول. ما قاعد أيوة ومعروف تو عيسر الدنماركي. أدبان كوسو دوين يا كورا صبر هذا محل قد بان لكن كلمة ده ربانا دهين بويقا قاي هذا كلمة ده هذا ده قبا قبا يا برامج أنا صوق قابين يا هيا لبا كلمة ده بان ربكري هنا ده من الصومالي من ليه من وحان ليه هيا حسن شيخ محمود هيا تصومالي ده صهر مري صومالي تيرا صهر مرين هيا الصومالي وحان ليه هلا وصق يا حسن شيخ محمود انت حسن شيخ محمود محل ليه ده وصغر وحان ليه صومالي يوردن بعد ملاح وطهي قبل ما أهد شخص وما أهد صومالي يوردن بعد وطهي عدالت ونغو عدالته نقا او واحد سميسا ارميه اول هره سومالدو اي كو هل هيان او لوغو مغايسيناي كبح هادي عدالته اي كو سو غبغبينا ادبان كوغو مهد علينيا عدالت يا سومالي اني داداشو او استاغيرتو ايان كو سو غبغبينا داود يال وحن مهد علينيا غودان با ددكي برنامج كا ايغلا قيب غلا وحن كا عذر دارنيا ددكا او سو غلي واي لكن برنامج كلان كلمي دونا قودبكي مانتنا وحا او دارنا سومالي مها لا غودبون برنامج كا وحا سو ساري وا صاحب كي عبد الله عمر مدير وحا فرسميي عبد الحكيم الفقي يا احمد داهر افارو محمد احمد حاج محمد ملكستو اد جوكتان ادبودن كوغو مهد علينيا او وحا ودو ليا اسمينا دافينا تري كولن دنب انتان او يراه انتان او وينهي انت جنكيه وا دمانتينه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.